waxaan rabaa inaan ku bilaabo eedaysana ugu horeeya oo ah Cabdullaahi Maxamuud Cusoble aw intina kale maadaama eediisu ay badan tahay oo muddo la akhrinayo iska fariista mid mid aan isku yara mikrofoon la sii ee Cabdullaahi Maxamuud Cusoble oo ah eedaysanaha koobaad ee eedanka ah eedaysanaha koobaad ee ina Faadumo Maxamed Cabdi dhashay 1916kii ku dhashay degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ahana agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna xiran qaybta dambi baarista ee CID faahfaahinta eeda eedaysanaha koobaad Cabdullaahi Maxamuud Cusoble eeda koobaad ee lagu haysto waa in waxa lagu soo eedeeyay oo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka uu soo eedeeyay eeda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dambiga xusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas'uul ka ahayd taas oo ah taas oo dhan ama hantidaas oo dhan $560,000 adiga oo hantidaas aad musuqmaasuqday uga faa'iideystay naftaada kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waa 7 bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023 Cabdullaahi Maxamuud Cusoble ee ugu horeysa ee xafiiska xeelaliyaha guud uu soo eedeeyay oo uu ku heesto waxay tahay eeda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedaysanayaal kale oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dambiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaas lagu soo eedeeyay oo ah inaad luusatay $560,000 eedaas ma gashay mise ma gelin mise dood sharci ayaad ka qabtaa okay eeda labaad ee eedaysanaha koobaad Cabdullaahi Maxamuud Cusoble lagu heesto waxay tahay waxaa lagu eedeynayaa eeda ku xusan sidoo kale qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dambi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaa si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhli dowladeed dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqeynaysa aad ku qabato ku qabataan kuna xadbanaka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 7 bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023 Cabdullaahi Maxamuud Cusoble eeda lagu heeso ee ku xusan qodobka 366 oo ah lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inaad ku kacdo ficil been abuuris ah oo warqadaha dowladda Soomaaliya ee aad ahayd inaad ku qabato lacagta oo xisaabiyaha guud ka soo baxay inaad been abuurtay falkaas lagu xafiiska xeelalinta kugu soo eedeeyay ma gasho mise ma gelin mise dood sharci ayaad ka qabtaa lacag baa qabtaa dood sharci ayaan ka qabaa okay eeda saddexaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cusoble xafiiska xeelalinta uu kugu soo eedeeyay waxaa lagu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris shaabada dowladda isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud
ee dawladda ee aad dakhliga dawladda ku xireenaysay kiiskaas waxa dhibana ka aqranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdi Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 7-dii May 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023 Cabdullaahi Maxamed Cusoble eedda saddexaad ee xafiiska xalaliyaha guuda qaranka ugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 306 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadashada dambi ah ee sababta eeddaasna waxay tahay inaad sameysay ficil been abuuris shaabad dawladeed taas oo lagu dhufanayay warqadaha ka soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud ee aad lacagta ku qabanaysay falka lagu soo eedeeyay ma gasho mise ma gelin mise dood sharci aad ka qabtaa dood sharci ka qabaa eeda afraad ee diisanaha koobaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cusoble waxa lagu eedeynayaa qodobka 2aad faqradihiisa koobaad iyo 2aad iyo 3aad oo la la akhriyay qodobka 28 faqradihiisa koobaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 12-tanka bishii 2aad 2016 ee sharciiga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababtoo ah waxaad gashay dambi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah kiiskaas waxa dhibana ka aqranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho taariikhda uu falku dhacay waa 7-dii bishii May 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023 Cabdullaahi Maxamuud Cusoble eedda lagu heesto ee ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad iyo 2aad iyo 3aad oo la laaqay qodobka 2aad iyo 8aad ee faqradiisa 1aad ee sharciiga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad ka hodantay lacag sharci darro aad ku kasbatay sida xafiiska xeelalaanta uu soo eedeeyay ma gashay mise ma gelin mise dood sharci ayaa ka qabtaa dood sharci ayaa ka qabtaa ay doodada sharci marka qareenadu waxay soo jeedin doonaan marka eedaysanayaasha aan u wada akhriyo eeda loo maxkamaddu akhriso iyo fariiso eedaysana Cumar Macallin Nuur Cali eedaysana Cumar Macallin Nuur si la mid ah sida eeda loogu akhriyay Cabdullaahi Maxamuud Cusoble eedaysanay ka horreeyay ayaa maxkamaddu kuugu akhrinaysaa eeda saddexdii su'aalood ee ay weydiisay ayaa lagu weydiin doonaa oo ah falkaas inaad gashay iyo inaad gelin iyo inaad dood sharci aad qabto labada dambe qareenadaada kaaga jawaabi kara oo ah inaad dambiga gelin iyo inaad dood sharci aad qabto sidaa darteed maxkamaddu eeda lagu haysay kuugu akhrinay kadibna waad fahmi doontaa su'aalahaas iyo ka jawaabi doontaa eedaysana Cumar Macallin Nuur ina saruura geela abuukar dhashay 1926-kii ku dhashay Muqdisho degan Waaberi ahna agaasima ku xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna xiran qaybta dambi baarista ee CID eedaysanaha labaad Cumar Macallin Nuur ina saruura geela abuukar eedda koobaad ee eedaysanaha labaad oo ah Cumar Macallin Nuur Cumar Macallin Nuur waxaa lagu eedeynayaa eeda ku xusan qodobka 241 oo ah lunsi hanti dadweyne ama xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadashada dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa 1aad xarafkiisa ba ee sifaalaha dambiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dawladeed oo aad xareynteeda mas'uul ka ahayd taas oo dhan 6,950,507 dollar adiga oo hantiyay hantida aad musuqday uga faa'iideystay naftaada kiiskaas waxaa dhibana ka aqranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023 Cumar Macallin Nuur eeda uu kugu soo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadashada dambi cid kale ina dambiga la gashay
oo lala sii akhriyay qodobka 39 fakhriisa koobad xarafkiisa ba oo asifaalaha dimbiga cusleeya ee daas ugu soo eedeeyo oo ah in aad luunsatay lacag gaaraysa 6,900,000 iyo $507 ma gashay mise ma gelin mise dood sharci ayaad qabtaa dood sharci ayaan ka qabaa okay eeda labaad ee eedaysanaha labaad Cumar Macalli Nuur waxaa lagu eedeynayaa eeda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqada dawladeed warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dawladda ee xafiiska aad ka shaqeynaysay ku qabataan kuna xiraysaan kiiskaas waxaa dhibana ka aqaranka Soomaaliyeed goobta uu dimbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dimbiga uu dhacay waa 20 Abriil 2018 ilaa 20 Abriil 2023 eeda labaad ee xafiiska xalaaliyaha guud Cumar Macalli Nuur kugu soo eedeeyay waxay tahay eeda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi eedaas oo lagu heesto inaad samaysay ficil been abuuris warqada dawladeed warqadahaas oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad adiga warqadahaas lacag inaad ku qabato aad mas-uul uga ahayd dawladda Soomaaliya eeda lagu soo eedeeyay oo ah ficil been abuuris warqada dawladeed ma samaysay mase ma sameyn mase dood sharci ayaad ka qabtaa dood sharci ayaan ka qabaa eeda saddexaad ee eedaysanaha labaad Cumar Macalli Nuur waxaa lagu eedeynayaa xafiiska xilaaliyaha guud oo kugu eedeynaya qodobka 306 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabada dawladda isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dawladda Soomaaliya ee aad dakhliga dawladda ku xireen jirteen kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 20 Abriil 2018 ilaa 20 Abriil 2023 eeda saddexaad ee Cumar lagu heesto oo ku heesta xafiiska xeelaaliyaha guud oo ku heesta xafiiska xeelaaliyaha guud waxay tahay eeda ku xusan 306 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho xeerka ciqaabta Soomaaliyeed taasoo ah ficil been abuuris shaabada dawladda oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha ka soo baxay xisaabiyaha guud adigana aad arintaas mas-uul uga ahayd ficilkaas been abuurida ee lagu soo eedeeyay ma gashay mise ma gelin mise dood sharci ayaad ka qabtaan dood sharci ayaan ka qabaa eeda afraad ee Cumar Macalli Nuur oo lagu heesto waxay tahay eeda ku xusan qodobka 2aad fakhradiisa 1aad 2aad iyo 3aad ee oo lala akhriyay qodobka 28aad fakhradiisa 1aad ee xeer amba sharci lambar 1 soo baxay 2/2/2016 sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababtoo ah waxaad gashay dambi khodmid sharci darro ah adiga oo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah kiiskaasna waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulla Cusmaan taariikhda uu dambigu dhacay waa 20 Abriil 2018 ilaa 20 Abriil 2023 eedaysana Cumar Macalli Nuur eeda xafiiska xeelaaliyaha guud qaranka kugu soo eedeeyay ee ah qodobka 2aad fakhradiisa 1aad 2aad iyo 3aad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee fakhradiisa 1aad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 2/2/2016 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada eedaas oo ah inaad hantiday heshay bedeshay qarisay dabooshay raatirtay isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeelaaliyaha guud ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa dood sharci ayaan ka qabaa ifris Saabir Xasan Cabdi Nuur
هذه سنة سدحات صابر حسن عبد النور إنا أرضو صلاة محمد لواتي سجل جرا كل شحمر دجن هو ذاك أهنا مدح حبنتا في سوينك أي واحدة أجانبتها هي أدى صعدالك الجنسية دا جمهورية دا فدرالك الصوماليا كنا حيلا نحبسك دا حي أحمر هذا سنة سيد حد صابر عبد النور روح الله جوجو هذا هنا هذا كوباد روح يتهاي الله جوجو هذا هنا حفيزك هلا ليه جود كوجو هذا هنا يو هذا كوح حسن قدم كلا وبغل فرت يكو حرك عقاب الصوماليات ولا لا أخي قدم كتدبات نيكو أو أحك قيم قادة شو دم بي حرك عقاب الصوماليات ولا لا سي أخي قدم ك صدق سجل فخري دي سكوباد حرف كيس با أسيفوين كدم بيجا حسليا حرك عقاب الصوماليات سببته واحد سي ولا كعة وجو كعدي ogana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dawladeed oo aad xareenteeda mas'uul ka ahayd taas oo dhan 482,730 dollar adiga oo hantiyay hantida aad musuqday uga faa'iideystay naftada kiiskaas waxa dhibana ka aqranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho cadde ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 31 May 2022 ilaa 20 April 2023 Saabir Xasan Cabdi Nuur eedo ku soo eedeeyay xafiiska xilaliyaha guud ee ah in aad u gafta eedo ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71 lalasi akhriyay 39 fikrada koobaad ee ba oo ah xatooyo xoolad dadweyne aadna luunsatay lacag gaaraysa 482,730 dollar eeda lagu heesto xafiiska xalaliyaha guud oo ku heesto ma gashay mise ma gelin mise dood sharci ayay ka qabtaa isuftaa aan ka qabaa eeda okay eeda labaad ee eedaysanaa saddex Saabir Xasan Cabdi Nuur waxaa lagu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadashada dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxa si ula kaca uu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid warqada dawladeed warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laguna talagalay in aad dakhliga dawladda ee xafiiska aad ka shaqeynaysay ku qabataan kuna xareysan kiiskaas waxa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdi Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 13 Maayo 2022 ilaa 20 Abriil 2023 Saabir Xasan Cabdi Nuur eedda ku xusan eedda lagu heesto xafiiska xalaliyaha guud kuu heesto ee ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobkii 71 oo ah inaad sameysay ficil been abuurid warqada dawladeed oo kuwaasoo ah warqadaha kasoo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka eedaas lagu heeso ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa isuurtaa ayaan ka qabaa eedan eeda saddexaad ee eedaysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdi Nuur waxaa lagu eedeynayaa qodobka 306 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 21 oo ah ka qayb qaadashada dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxa si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabada dawladda isla markaasna waxa aad adeegsatay shaabad been abuur ah sabab shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu timbareeyo warqada lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dawladda ee aad dakhliga dawladda ku xireen jirteen kiiskaas waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdi Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa 13 Maayo 2022 ilaa 20 Abriil 2023 Saabir Xasan Cabdi Nuur ee xafiiska xalaliyaha guud uu soo eedeeyay ee ku xusan qodobka 306 oo ah in aad sameysay ficil been abuurid shaabada dawladeed shaabadaas oo loogu talagalay in lagu timbareeyo xisaab warqadaha kasoo baxa xisaabiyaha guud ee lacagaha lagu qabto ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa isuurtaa aan ka qabaa dooda eeda afraad ee eedaysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdi Nuur waxaa lagu eedeynayaa qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxa si ula kac ah ugu kacday ficil ka faa'iideysi jago xil
sabir eeda saddexaad ee eeda afraad ee lagu heesto waxay tahay waxa lagu eedeynaa eeda ku xusan qodobka 251 ee xeerka caqabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxa si ula kaca ugu kacday ficilka faa'iideysi jago xil danogaar ku ah adiga oo lacag ka qaadan jiray shirkad gaar loo leeyahay kiiskaas waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waa 30kii Maayo 2022 ilaa 20kii Abriil 2023 eeda afraad ee eedaysana sabir lagu heesto waxay tahay eeda ku xusan 251 oo ah in aad ka faa'iideysatay xilka aad haysan uga faa'iideysatay xafiis dadweyne sidaasna aad lacag uga qaadan jirtay shirkado gaar loo leeyahay falkaas lagu soo xafiiska xilalanta kugu soo eeday ma gasho mise ma gelin mise dood sharciyeed qabtaa isurtaan ka qaba eedan eeda shanaad ee eedaysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagu eedeynayaa eeda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koobaad labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28 faqradiisa koobaad ee sharciga sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii 2 2016 sharciga ka hortaga laag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababtoo ah waxaad gashay dambi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay laag aad ku heshay sifo sharci darro ah kiiskaas waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdi Cali Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waa 30kii Maayo 2022 ilaa 20kii Abriil 2023 eedaysana Saabir eeda shanaad ee lagu heesto waxay tahay eeda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koobaad labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28 faqradiisa koobaad ee sharciga ka hortaga laag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada adiga oo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad sifo sharci darro ah ku heshay eedaas ah inaad lacag sifo sharci darro aad ku heshay intaas oo howlood aad ku qabatay ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed qabtaa isurtaan ka qaba eedan ay ifrish eedaysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi eedaysana Aadan Maxamed Cabdi maxkamaddu sida ay ugu akhrisay eedaysanayaasha ka horreeyay ayay waxay kugu akhri doontaa eeda isla su'aalihii iyana maxkamaddu ku weydiin doontaa adigana waad ka jawaabi doontaa eedaysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar 30 jir ah ku dhashay Buurdhuubo ee gobolka Gedo degan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ahna maamulaha qaadashada fiisa taken ee waaxda fiisa kordhinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda kuna xiran qaybta dambi baarista SAD eeda koobaad ee eedaysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagu eedeynayaa eeda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba oo ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xareynteeda mas-uul ka ahayd taas oo dhan $88,640 adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iideystay naftaada kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waxay tahay September 2022 ilaa 20kii Abriil 2023 eedaysana Aadan Maxamed Cabdi eeda uu xafiiska xeelaaliyaha guud kugu soo eedeeyay ee ku xusan qodobka 241 oo ah inaad geysato xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 ah oo ka qayb qaadasho
dimbi ah oo lala sii akhri qodob 39 faqridiisa koobad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dimbiga cusleeya aadna ka heshay lacag aadna ka qaadatay hantida dawladda lacag dhan 88,604 dollar falkaas ugu soo eediyay ama eedaas lagu xafiiska xarlaanta ugu soo eediyay ma gashay mise ma gal mise dood sharciyeed ka qabtaa dood sharciyeed ka qabaa eeda labaad ee eedaysana afraad aadan maxamed abdi waxa xafiiska xilaliyaha guud ee qaranku u eedeynaya eeda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqada dawladeed warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dawladda ee xafiiska aad ka shaqeynaysay ku qabataan kuna xiraysaan kiiskan lagugu soo eedeeyey waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waxay tahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho kiiskan waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda uu dambigu dhacay waa September 2022 ilaa 20 April 2023 ee Aadan eed lagu kugu soo eediyay xafiiska xalaliyaha guud ee ku xusan qodobka 366 oo ah in aad sameysay been abuuris warqada dawladeed oo xisaabiyaha guud uu lahaa taasoo mas'uul aad ka ahayday inaad lacagaha aad ku qabato xafiiska aad joogto uga qabato ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa dood sharciyeed ka qabaa eeda saddexaadee eedaysanaa afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabada dawladda isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dawladda ee aad dakhliga dawladda ku xireen jirteen kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa September 2022 ilaa 20 April 2023 aadan eed lagu soo xafiiska ilaaliyaha guud oo kugu soo eedeeyay oo uu ku heesto waxay tahay eeda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad dad kale kala qayb qaadatay adiga oo si ula kaca u sameeyay ficil been abuurid shaabada dawladda taas oo lagu tiimbareen jiray warqadaha xisaabiyaha guud ka soo baxa ee lacag qabashada ee adiga aad mas'uul ka ahayd kiiskaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa dood sharciyeed ka qabaa eeda afraad ee eedaysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eeda ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa 1aad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii 2aad 2016kii ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sababtoo ah waxaad gashay dambi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho taariikhda dambigu dhacay waa September 2022 ilaa 20 April 2023 eedaysana Aadan eed xafiiska xilaliyaha guud kugu soo eedeeyay ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa 1aad xarafkiisa faqradiisa 1aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad hantisay heshay bedeshay qarisay dabooshay raatirtay ama aad isticmaashay ama aad xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa dood sharciyeed ka qabaa isurtaaga
qareenada is-hortaaga ka keenay eeda loo heesto Cabdullaahi Maxamuud Cusable. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ان وغورين محكمة الشرف له جبل كبنادر خير لالياشا يو حنت دورياشا سراكيش بوليسكا ابو كاتياشا ايديسنياشا دما ددكول كوسغن وحكو سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته marka labaad mudane gudoomiye magacaygu waa Farxaan Xuseen Maxamed oo ah ku xigeenka xeerlayaha guud ee qaranka ahna mid ka mid ah dacwadoogayaasha dacwadan ay maxkamaddu ka garnaqeyso oo dabcan ugu weheliyo saaxiibkay Faarax Cabdiraxmaan Jaamac waa suuna xeerlaliye kala ugu horeyn gudana gudoomiye mudanayaal maxkamadda sharafta leh waxaan si buuxda uga mahadcelinayaa inay maxkamaddu ii ogolaatay inaan soo istaago horteeda kana jawaabo dooda qareenada saaxiibaday ay ka keeneen eedda xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranka gudana gudoomiye mudanayaal maxkamadda sharafta leh dhammaan eedaysanayaasha afarta ah marka ay maxkamaddu u aqriday eeda si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed oo ay dhammaantoodna ku eedaysan yihiin afar eedood markii laga reebo hal eedaysan oo shan eedood ah waxay ku jawaabeen dood sharci ayaan ka qabnaa waxay xaq u lahaayeen marka koowaad inay kaga jawaabaan hal su'aal hal jawaab jawaabta ay bixiyaan kulligoodna waxay isku mid ahayd oo dood sharci ayay sheegeen sidaas daraadeed mudane gudoomiye faalinta dooda sharci ee qareenadu ay qareenadu ka bixiyeen isurtaaga ka yimid eedaysanayaasha waxaan dhihi karnaa ma dhameystirnayn qabyo ayuu ah marka koowaad tusaale ahaan abukaatigii ugu horreeyey abukaati Maxamed Xasan Nuur wuxuu keliya dul istaagay inuu soo qaatay qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafka e oo uu ku xidhay oo dabcan ka hadlaya eeda muwaafaqsana 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed sidoo kalena wuxuu ku xidhay 241 oo keliya qodob kale ama eedaha kale ee eedaysanaha loo haysto ee uu istifaaca ka keenay ama isurtaaga ka keenay abukaatuhu ma uusan dul istaagin marka koowaad gudana gudoomiye waxaan rabaa anoo maxkamadda waqtigeedana ilaalinaya inaan ka jawaabo maadaama ay iska agdhawaayeen doodaha qareenada inaan aniguna si isku mid ah uga jawaabo insha Allah dhammaan qareenadu waxay ka sinnaayeen mudane gudoomiye mudanayaal maxkamadda sharafta leh eeda xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranku ma waafaqsana qodobka 71 fikradiisa koowaad xarafka da ma waafaqsana oo male tibaax hadal tibaaxa oo cadeynaya dembiga la galay mudane gudoomiye in eedaysana dembi lagu cadeeyo in dacwad lagu oogo in cadeymaha liidka lasoo bandhigo waxay ku cad yihiin qodobka 114 habraac kale ayaa ka hadlay laakiin eeda nuxurkeeda eeda nuxurkeedu eed kasta waa in la waafajiyaa qodobka 71 nuxurkeeduna uu koobnaa hadal baasan oo iska furan oo maalaayacni ah micno ma samaynayo sidaas daraaddeed waxaan tusaale u soo qaadanayaa iyadoo maxkamaddu si babliga ay u aqriday
oo dadka wada fadhiyo hoolka maxkamaddu ay wada dhageysanayeen hadana waxaan rabaa inaan akhriyo eeda tibaha ay leedahay waxa ku qoran markii laga soo tago waxa lagu eedeenayaa 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed lala akhriyay 71 ka qayb qaadashada dambi lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafka ba sifaalaha dambiga fudeyd tibaha halkan uu ka bilaabanayaa sababtoo ah tibaha hadalka ee ku xusan 71 faqrada koowaad xarafka da ee qareenadu raadinayaan mudan gudoomiye halkan ayuu ka bilaabay sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq dabcan waxaan horey kufurka ama bejka labaad ee eeda ku sheegnay nuxurka qodobada eeda xatooyo xoolo dadweyne 241 xeerkaas xilligu soo baxay waa ku faafayn laakiin tibaaxa mudan gudoomiye tibaaxa ka badan inuu in eedaysana lagu cadeeyo ama eedaysana siiq ahaan sidaas si ka duwan loogu dhigo ee ay qareenadu raadinayaan runtii ma garanayo sababtoo ah waxa si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed iyo dakhli dowladeed mudan gudoomiye tibaaxaas wuu cad yahay sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa waa qareenadu dee markay eeda wax ka waayeen ayay meelaha waa nin daalqaaday xunbo cuskii oo kale sidaas daraaddeed waxbay ka raadiyeen waxbay raadiyeen laakiin maxkamadda ayaan midaas u deynayaa mudan gudoomiye si isku mid ayaana uga jawaabayaa jawaabtaas oo ay dhammaan ka simanaayeen qareenadu waxaana uga jawaabay mudan gudoomiye in eeda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu leedahay tibaax 100% oo loo fahmi karo jihada dembiga loo haysta eedaysanaha ama in dembiga lagu cadeeyo habraac kale iyo qodob kale ayaa sheegaya oo aan sugeynaa inaan u gudubno insha Allah eeda labaad ama surtaaga labaad ee qareenadu soo bandhigeen mudan gudoomiye ayaa ah eedaysanayaasha cadadka lacagaha ay musuqeen ay ku eedaysan yihiin wuu kala duwan yahay sidoo kale taariikhaha ay dembiga istraaga ay ka qayb qaateenna ka qayb qaadashada dembiga taariikhaha uu dhacayna way kala duwan yihiin maxaa isku eed looga dhigay doodoodu saas ayay ahayd mudan gudoomiye mudanayaal maxkamadda sharafta leh taasna waxaan rabaa inaan kaga jawaabo dembiga ay eedaysanayaashu ku eedaysan yihiin wuxuu ahaa dembi socda marka koowaad dembi hal mar dhacay oo meesha ka baxay ma aha mudan gudoomiye marka la fiiriyo qodobka 37 markii la fiiriyo qodobka 37 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad wuxuu ka hadlayaa dembi socda dabcan dembi faraha lagula jiro qeexayaa laakiin waxaa laga fahmi karaa halkaas dembiga faraha lagula jiro mar wuxuu noqon karaa dembi markaa dhacay oo qofkii asagoo dembiga galay la qabanayo marna wuxuu noqon karaa mudan gudoomiye mudanayaal dembi socday oo meel ka bilowday meel la ku dhamaaday sidaas daraaddeed dembigani mudan gudoomiye wuxuu ahaa mudanayaal dembi soo bilowday xilli dheer eedaysanayaal ayaa soo bilaabay oo kuwan iyo kuwo kaleoo maqanayaalaba ay ku jiraan qof walibana meel ayuu kaga soo biirayay dembiga meel ayuuna kaga baxay sidaas daraaddeed si qof kasta mas-uuliyadda uu lahaa loo cadeeyo si qof walba ku tagri falka iyo musuq uu sameeyo loo cadeeyo ayaa loo jajabiyey in qof walba meesha uu kala bilowday dembigaas istraaka ah iyo meesha uu
kaga baxay taasina waxaan filayaa mudan gudoomiye maadaama waa dambiga dambi socda in ay caday jawaabtaas qareenaduna ay hadda fahmeen sababta sidaas eeda ay u qorantay mudan gudoomiye jawaabtaas qareenadu su'aashaas ama surtaagaas qareenadu dhamaan ayadana way keenan oo waxaan rabaa inay si isku mid ah aan uga dhigo jawaabahooda in dambigan uu ahaa dambi socday xilli soo bilowday xilli dhamaaday waxaa arkaysaa dambigan inuu bilowgiisii sida aan ku soo bandhigi doono warbixinta xafiiska hanti dhowr ah guud oo baarista xafiisku sameeyey lagu saleeyey ama hay-adaha baaristu ay sameeyeen 8 maaj 2018 ilaa maalinkii operationka ugu dambeeyey uu dhacay oo ahayd 19kii Abriil 2023 muddadaas 5 sano ah dambigaas uu dhacay si dheeli ah uu dhacay cadeynteeda inaan keenan anagaana laga rabaa qof kasta iyo mas'uuliyad u lahaana anaga ayaana laga rabaa oo ay masaarantahay xilliga uu qof kasta ku soo biiray iyo xilliga uu ka baxayna inaan cadeyno anaga ayaana laga lahaa iyo kaanintii uu ku lahaa saas daraadeed jawaabtaasina waxaan filayaa inay full tahay midna gudoomiye qareenadu waxay soo qaateen 2 eedood ayaa xafiiska ka soo baxday tan ka difaacnaa qareenada tan ka difaacnaa eedaysanayaasha maxkamadda horteeda horta nasiib darro waxaa moodaa qareenadu inay isdiidsiinayaan xaqiiqda saxda ah maxkamadda aan horteeda taaganahay waxay akhriday hal eed ee ma aysan akhrinin 2 eedood marka koowaad maxkamadda aan hortaaganahay waxay sharaxday eeda loo haysta eedaysanayaasha eedaysanayaashuna waxay kaga jawaabeen surtaagayaan qabna sidaas daraaddeed inaysan miiska saarneyn 2 eedood way caddahay midna gudoomiye hase ahaatee markaan ka jawaabo surtaagooda midna gudoomiye eed wax ka bedelid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma uusan sameyn eed wax ka bedelid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma uusan sameynin habraaca eed wax ka bedeliduna wuxuu ku cad yahay qodobka 111 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed wuxuuna imaadaa dhageysiga maxkamadda ama bilowga dhageysiga maxkamadda ilaa xukunka madambeysa intuu ka soo baxayo ayuu xafiisku dalban karaa maxkamaduna ay ka ogolaan kartaa ama ka diidi kartaa dabcan hasaati waxaan rabaa mudane gudoomiye inaan cadeeyo in si waafaqsan qodobka 85-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiisku uu xaq u leeyahay in uu saxo qoraalada ka soo baxay haddii ay wax ka qaldan yihiin in si waafaqsan qodobka 85-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa ama xarafka ba uu xafiisku sixitaan ku sameeyo qoraalka ka soo baxay haddii ay wax ka qaldan yihiin markaan sidaa leeyahay mudane gudoomiye qoraalada inta badan ka soo baxa institution walba wax way ka qaldami karaan laakiin habraac ayuu leeyahay loo maro haddii qoraalku uu yahay mid aan bedelaynin nuxurka qoraalka waa wax fudud oo si fudud ayaa loo sixi karaa oo xitaa waxaa lagu sixi karnay maxdarka maxkamadda iyo hoolka dhexdiisa laakiin mudane gudoomiye haddii nuxurka qoraalku uu isbedeli karo sida warqada dambe ee xafiiska ka soo diray ama eeda dambe uu xafiisku soo diray waxaa waajib ah inaan bedelno qodobkaasi mudane gudoomiye sida qareen duday uu ku dooday oo kale waxna sakhitaan ah kama hadlayo ma dhihi karno eedii hore ayaan bedelay oo ma waafajinin qodobka 111 qodobka 85-aad oo loo ogolaanayana eeda
dambe ayaa waafaqsan midaas ayaana saxa maxkamaduna mid ay eedaysanayaashu u akhriday waxaan filayaa inay clear tahay oo sadar muqdo su'aal ka dhan ay tahay mudane gudoomiye ayadana intaas ayaan kaga tagaa mudane gudoomiye أبوكات دهر عرب أيا إسرتاك كياني جغدا أما تباحا أما شقضا وكما قعونا اللي سنة مدن قدومية مرك كوبات وحنوا إداف وحنوا واح ليقل آه وهدي إيدي حفيز كحير لليا قدي قرنكو أي خلاب سنتها أما وكما قيل هاي أدو أي برويسو أو وحبك مجراني نقناشو ففاهم تا لقربو اي قضبكو اوكاها اللايو مدر قدومي ومعلوماتك الشخصية اي قفك ومعلوماتك الشخصية اي قفك او اه هبل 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 صالح آدم محمد عبدي إنه هبلايه هبل حيلي قاس دشي كرد شي هالكاس دقن هالكاس تباح معلوماتك الشخصي قاعا إلا الربو إيدا حفيزك إنه كم موقت مدن قدومي اللي قالهان أي واجب كنوطها هادي لواينا كل بإنتي لربو اللقو إكي سنكرو وامدس إنت كلاه وإدافي وحفيزك حلالية قودة قرن كوكو قرحيني إيديس فساعتين السيبوناك وحو إيدي أبوكاتوه نقوة فقسيها هاي إنو إيدان آدان ها شقالة كشقية واحدة بحنت فيزا أما فيزي تاكيك وحلو يقان وليبا مدن قدو بيه وحو أها قفك قعنتي سكشاري تاس أي معنى هذا نقول إنه إنه أسوأ ما ملكها قفك قعنتي سكشاري أيوها قفك قعنتي سكشاري عدين تيد أنا جاي نصارى أنت هاي سوى فقسن قذبك بقول لحدني سدحات إن عدينه إنه سيدا سه لكن وحربا إيدا حفيزك حير الليلية قودة قرنك تدباتني يكوى فقصاً وحما أود ميسا مدن قدومي ما داما معلوماتك الشخصي أود ميسترين يا هاي وحا أود ميسو خبيراتي مجرتو سيداو كلام مدن قدومي وحطوتك كياني حيلي إيه تاريخ ذا سبتمبر لبكون لبي اللباتن أيا كعد إيدا حفيزك حير الليلية قودة قرنك مركي لغاها الله تدباتن يكوبات قضبك تدباتن يكوبات مركي لغاها الله يمدن قدومي إيدا أي واجب كتهاي إني وافق سناتو كما الله يو ليدكي ساعدي بشي شالي ساعدي مالنتي بشي يستند كي كما هاللي لكن وحوشيغا يا كليا إن أي تاريخ لها تدين بيغاس حلقو داعي حلقو داعينا مدن قدومية وانشيغني هو ديسمبر لبوكن يلبي اللباتن إلا لباتن كي أبريل لبوكن صدحي لباتن دين بيغونا سيدان شيغا وحوها دين بي سعوضو وهن مر آن داعين هل مر آن داعين إن مالي كستسي جوكتا أسعودي أيوها سيدو كلاو الحدود استاقي مدن القدوم الرحمة محكمة شرفت لأينا عيادنا عن سي أغا حلو أغوك عي يأغا قيبقات تاسي وحاس ليه هاي ومباهنا إنا وقتي كوبحيو سببتها مدن القدومي وحام إيادكو عديني
إنه مركه دنبي كوكعي سي أولا كعه دنبي غانا ولقب سنايو عتكلا وددكلا وكلا شركوبي أما وكله شيء إنه دنبي وضا قلان مركا وكعي إنه دنبي قلي دنبي غاسنا وشركا كلاها وكيب قادشا أي مدن إريادا سعدين يان أيضاً التفسير قاره وآي أباهن تهي حويراتي مجرتو حربا هنا مدن قدومي مدن يال حال إسرتاوي قرينا دو كسنا ايان ايان ربعينا كجوابو وآهيد محان وهلويني معلوماتك يحكت سنياش مسكد دفاعيان محان وهلوين حربا هنا الحسوسية مدن قدومي مدن يال محكمة شرفت له وحلو شقي وشرع يالليغل معها اسكسعو يقفل بينو قعانت اسكيل يوح اوسن حقو لهين حليقين قف كستا وحو حقو ليهي شرع ايات المامي مدن قدومي مركي لغا باللابو قضبضا سيدي تمنات سقالي تمنات لباتنات يكوية لباتنات احير كهبك عقابة سوماليات oo tibaaxaya xogta faldambiyeed dhacay isla markaana si sheegaya cid ay tahay in la gaarsiiyo marka aan ku xijino qodobka 24 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo asaguna habraac iyo baaris ka hadlaya marka aan ku xijino qodobka 7 ee xeerka habka ciqaabta oo ayadana ka hadlaya in baaritaanada iyo warbixinada dambiga dambi baaris baarayaashu sameeyeen ay tahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in la keeno asaguna habraac ka hadlaya markaan ka hadalno habraaca ku xusan ee gudbinta oo waafaqsan 71 oo ayadana waajib ku ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda awooda uu la wadaago marka aad dibaano habraaca ku xusan qodobka 103 oo aad akhrinta eedaysanaha marka dambiga loo haysta ayaa habraaca ku xusan dhammaan mudane gudoomiye habraacyada isku xigxiga oo kan ay hadda maxkamaddu ay saaka eedaysanayaasha eed ugu akhriday jawaabo ay ku qaateen isurtaagu ka dhashay بقول يشان لو عفجي بقول يلحن عن أنو هذا كوه الله يو حبر عيدا صورن مال لك جماعة دا إن قرينكو وهلو إدا عديمة هليت كوه مركز هذا بس وعش وحيت هاي سيدة أيو كوه ليا سي أنت هاي سوق جوا من مدن الجدوي حفيز كحير لليها جودة قرن كوحولية حبرع وسنا شقي وسيس عنا يا وحلو جدبا بقول كمان يا عفر ومحكمة ويا ضايا يجا قوم بدن قرينا دون ويفهميان حبرع عاس بقول كمان يا عفر كقرن أيو حفيز كواجب كيس وتهاي إنه قصة بند وعدي مهلت ككوا هذا السنة حبرع عاس habraacas 114 waliba faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa qareenada xaq u siinaya inay helaan eeda ay ka difaac cadeymaha eeda ay ka difaacayaan eedaysanayaasha iyo cadeymaha lidka ku ah mudan gudoomiye marka habraaca dheer ee aan ka soo sheekay meesha xaq siinaysay إلا هذا لما قاعدين محكمة ما يسن قاعدين لقيس كان أيونا كده لنا يا أو حق يوليهين إن يهلان عدي مهاس هدي أي بيل كدر سيان يا هدي مال كدر سيان حق يوليهين لما عدي مها ليت ككوا إذا سنياش يدفع عيان إن يهلان محكمة دنا ويقو أقشها هي
عيد كلو هذه محكمة دو أقشها هنا عيد كلو وديني كرت ما بجرتو لكن نصيب دره سمعلي ده حيت راها منهج لما هو رأرضو حد مذكرين ده وحي هو رأرضيان منهج كي أو مل أيسن مل أن لجارين أي شيء شغلان سيداس دراد يدمون الجدومية دو داس نوحان كي جواب يا مركو كوباد حق يوليهن لكن هفراعي أي حق أوه لهان لهاين لما جارين مركا اللي جارو وعلى السينة يا وحين كحسن تاي بقول طبان يا أفر فقرة كوباد فقرة اللبات إي حيرك حق عقاب سومالي مدن الجدومية قرينا ذكر أيها وحي شيئا موكل كيب وما سيدي لو إذن يا كروشن يا مسكماسوك يا كتكرفال هانتيد دويني ما دام أوسن لعقبن ما دام أوسن لعقبن تاسي وحاد مدى مركة كوبات جوابتين ومدن الجدومية وحي نقنسا وحاد مدى qarankaas inuu si u galay dulucda daacwada iyo waajibaadka xafiiska xirlaliyaha ee qaranka oo ayada laftirkeedu sidaan sheegay waxaa in meel aan la gaarin uu si aaday markaan saaleeyaan mudane gudoomiye mudane ayaa maxkamada sharafta leh xafiiska ayay saarantahay xajmiga daacwadoogista iyo soo bandhigida cadeymaha anaga ayaa waajib nagu tahay inaan ku cadeeyno qofka aan eedeynay oo xafiiska xirayay gudaha qaranka ay saarantahay marka koobaad oo marka aan sidaa leeyahay mudane gudoomiye qareenku isurtaag kama dhigan karo maxaas 241 loogu eedeyay sababta loogu eedeyay anaga ayaa nalaga rabaa inaan cadeeyno maxkamada horteeda si public ah oo cid walba ay arkayso لكن مدن قدومي وحاربا إن أنا هدنا كجوابه شرطة قاسو مركي لقاها اللايو إلما انتيقى أو كتاقين ياهي اللاو بغلا فرتن يكو حير كهابك عقاب صومالي أو وحيابيه أو قرينكو أخري كمدا oo waxyaabihii uu qareenku akhri kamid amudana gudoomiye ayaa sheegay qofka sargaalka dadweynaha ah ama sargaalka guud ah wuxuu musuqmaasuq gali karaa inuu lacag tahay bay handi ama bay gacanta ku hayo ama bay service سيرفيس أديكو بحنا يو إنو كوهاي مدن قدو ميه مدن يا المحكمة شرفت لي وان فه وان سوغي إني إني قرية نضو دوداس كيني كران أيضو أو جيددو دو أي تهاي إنو قف كستدو هو أنو قول لعاق مقام جرين لكن نصيب وناك وحيكو عدا حيرك هابك حيرك عقابة الصوماليات قضبك اللي هو بقل سودن يكو كومنتري اللي قسمي ايا مودن وقودو ميسيفي عنو شرحايا وحقونا شيغيا ان قضبك مركي الله في ويريو القضبك اللي هو بقل افرتن يكو in service ka u bixinayo ama adeega u bixinayo oo ka iman karo lacagta uu musuqmaasuqayo oo miniskiliya aysan ahayn inuu yahay qofku qasnajig qasnada gacanta ku hayo bis in service ka u bixinayo iyo adeegi uu bixinayo dakhli ka soo xaroonay oo qofku musuqmaasuq karo taasna ay tahay midda loo haysto
إذا سنياشا أو كم دي هاي إذا سنها ولوير كيسو دوت أسكيري ودنا قدومي قرينا ذا قرين كم ذا أو كات عبد القادر محمد موسي وحق الشيء إنه أدى كورة راي أو سنجرينين بين أبورك وكدي فاعل لكن السيمونات حقرين كاس أسجل وجو بشارين إن وفهم يدونه مركل الجارة بقول طبعا يا أفر بين أبورك كحسن قضى بدل الله بقول صدح بقول لحدن اللح هي صدح بقول لحدن حركة عقاب الصوماليات عضيمها صوب من ريد دونان يكون عدين يكون عدان دونان مركزنا وفهم كرو وفهم دونه تاسنا أي تهاي واجبات كيو مسؤولية حفيز كحير الليلة جودة قرنك ودنا قدومي مركز كسود ودوبو لمن إذا isurtaageeda ay keenen eedaysanayaashii qareenadoodu markii aan fiirino siday u dhigeen iyo sidaan uga jawaabnay waxaan ku qancsanahay midana gudoomiye inay dhamaantood ahaayeen kuwa baal marsan sharciga oo haba yaraatee aan wax qiil ah ku lahayn حربا إن أن أدايو هديو وح كدرايو صاحبكي وأن كتري وح عن كبودي إنت أنا أتسيك سوقت بين المحكمة دوما سنتين